بسم الله الرحمن الرحيم دعوة يوكسا دوالا عائلة تي بي برنامج كني معنا ها عبرون الشو ما توحانو كهل لنا بلوغي بربركي لقالها قبل كاوضل إيو سيدي لو قرفي لونا بابي لقالها قبل كا وحانو كهل لنا لباقة لبقى مهيمة وحا إلا قادة لغي اي نسوحفي عبرون اسبوع عبرون يوكسا دو سواسو غور السنة عوريكو ويديو بل سيدي لولو وريغي لقالها ayn bulshada reer awdal iyo ayda ay noqdeen iyo dhibaatooyinka fara badan ee la qaalaha ku saabsan ee la mariyay bal arinta loo faafay bal noo sheekay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu halgal wanaagsan mar kale waa abrono show iyo barnaamijkeena maalinlaha aha sida uu sheegay wariyahaana maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamij oo nagu cadarnay gorofka ayda yani sababta maanta keentay in bulshada in badan oo kamida dhaqaalahooda uu burburay su'aashaad markaa aan ku soo noqdo sida qaalibka ah kadib burburkii qaranimada Soomaaliyeed isbeddel weyn baa ku dhacay geeyiga Soomaaliyeed meel walba la joogo reer awdal waxay ahaayeen dadka marka laga hadlayo gobolada Soomaaliyeed meelaha ugu xasiloon ee ka badbaaday inta badan dhibaatooyinkii dagaalada sokeeyay marka laga reebo duulaankii SNM iyo dargiga ku soo qaadeen gobolka awdal reer awdal waxay sawaxa shaqeynayay markii dawladda burburaysay dhamaan kaabayaasha dhaqaalaha dakada sayla dakada lagu haya loo yaado wajale magaalada boormo oo xami ahayd iyo hay'adaha markii dawladda Soomaaliya burburtay ugu badan ee gobolada waqooyi ku soo hirtay waxay deganaayeen gobolka awdal iyagoo ku doortay laba arimood koow gobol xasiloon inuu yahay labo inay taala aqoon la shaqeyn karta oo la falgeli karto baahiyaha ay doonayaan inay xaqabtiraan arintaas markaa waxay keentay inay sii bulaasho yani dhaqaalihii gobolka inuu sii bato magaalada Boormo tusaale ahaan hadan soo qaato qof kasto oo reer Boormo oo hanti maguulaan oo guri lahaa waxa gurigiisa kireystay hay'adihii caalamiga ahaa qof kasto oo gaari lahaa ama hotel lahaa ama meel walba wuxuu helay dhaqaale joogto ah oo maalinle ah oo bil ah ayuu helay halka magaalooyinka Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ay dagaal ka socdeen sokeeye oo meedadku gidaaradu daadsanaayeen oo cid cid u gurmayse aysan jirin reer awdal waxay ku jireen barwaaqadaas ay ku jireen dowlad la'aan iyo nidaam la'aan way jirtay laakiin dadka oo u leeylanaa inay hagaajiyaan oo ma agaasimaan dadkooga ayaa horta gobolka ka jirtay mar allaale markii shirkii Boormo uu dhacay oo reer awdal ay gogosho u fidiyeen beelihii SNM ay isdagaalayay kadib waxaa bilowday in laga xumaaday oo laga hinaasay barwaaqada iyo baraaraha gobolka awdal taalo dadkan yani odayaasha iyo siyaasiyiintooda ay maamulayaan dekedaha camiran magaalooyinka waaweyn ee Djibouti iyo Boormo ee Jigjiga waxay ahaayeen saddex magaalo oo isku xiran halka dhinaca waqooyi marka la aadana oo Berbere iyo Burco iyo dhinaca la aadana ay omos ahayd oo cidna ku nooleen taa waxay keentay marka Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal inuu ku dhawaaqo in la yiraahdo waxa la sameynaya wax liyaada lacag liyaada shini Somaliland waa turaanturada koobaad ee cayreynta shacabka reer awdal awdal markaa waxaa ka jiray ganacsato waaweyn oo dekedaha wax kala soo dega Djibouti wax ka keena Jigjiga wax ka keena ilaa Addis Ababa harar ku xiran ganacsatadaasi waxaa lagu qasbay lacag hoogi dollarka ayaa adkaa inay Hargeysa ku shubaan dabadeedna waxaa lagu bedelay turba lagu bedelay ilaa lacagta Somaliland shilling ma aha lacag haysato de damaanad oo adduunka laga aqoonsan yahay waxay ahayd shirkad baa loo yeeray shirkadii ay print galeysay dadkii lacagtoodu halkaas lagu dhacay waxaa jira ganacsato waaweyn oo ka qaaday xanuuno qaar baa waashay qaar baa hantidoodii iyagoo arkay lala wareegay marka horta halkaas ay ka soo bilaabatay in shacabkan la burburiyo dhaqaalahooga waxaad soo wareysataa in wariye sayla iyo lugaya oo tan iyo maalinkii maanta hadda shaqeynaya waxa ay soo saari lahaayeen iyo horumarka marka dabar jabinta iyo in bulshadan la baabiiyo qodobadaas loo cuskaday kadib dadka reer awdal waxaa magaalada haddana mar kale la soo saaray awaamiir ah waxaa la yiraahay hay'addii lagu arko gobolka awdal oo sii joogta gobolka 24 hours haddana ku soo xaroon amnigooga ma qaadi karno bal u fiirso dhaqaalihii dadka waa lagala wareegay labo hay'adihii yiri hay'adaha waliba laba nooc bay noqdeen kuwa waxay yiraahdeen haddiiba ay awdal aan ka guureyno waan ka tagaynaa Nairobi baan dib ugu noqonaynaa kuwana way ogolaadeen oo waa deedana kale lahaayeen oo Hargeysa u guureen marka ilihii dhaqaalahan waa laga xiray oo hay'adihii dekedihii iyo airportka Boormo wuxuu ahaa maalintii dhowr iyo toban diyaaradoodba kasoo degi jiray waxaa jira shacab reer awdal ah oo diyaarada leh
diyaarad Djibouti ka diiwaan gashan oo diyaaradaha hoga la soo raaco Soomaaliya wada burbursan dadka marka noocaas ay ahaayeen laakiin waxa la helay hardi ilaa maanta ay ka soo waaqsan laayeen waa gartay in muddo 7 sano ah ma garan laayeen muddo 7 sano ah in burburkii dhaqaalaha iyo dagaalka dhaqaale ee lagu hayo ma garan laayeen wali aan way garanayaan shacabka iyo dadka indheer garadka laakiin dad oo leeylan ama hayin u ah maamulka beesha dhexe ama Soomaaliland ayaa wali waxay fulinayaan awaamirta in ciyaal uu dajiyay ayaa wali fulinayaan marka waxa mar walba lid lagu yahay hadda tusaale ahaan magaalada Boorama waxa ka bilaawday hoteelo waaweyn oo caalami ah hoteeladaasi ula buuca loogu tukubaya aniga xogo aan u hayno dadka waxa laga qaada lacago gooni ah oo goolaaftan ah si aysan ay u sii jiraan marka waan soo bandhigi doonaa hoteel walba cadadka lacagta laga qaado hay'adaha lacagaha qaado ee sirdoonka iyo argiisa ka yimaado kulgood baan soo bandhigi doonaa waa gartay in gobolka ay la awdal maanta waxa ka muuqda baba aad fulxun oo wadalaan waxa laga hadlaa mar walba oo ay doorasho meesha ka dhacayso waxa laga hadlaa wadada isku xirta Bakii iyo Boorama inta simple marka waxa aragtaa gobolka inuu aad u burbursan yahay magaalada laftigeeda Boorama ay wadooyin aysan lahayn gobolka inuu soo wadooyin lahayn baba bal ka waran xaaladda maanta dhaqaale ee gobolka awdal xaaladda maanta dhaqaale ee gobolka awdal waxaan u kala saaray dhowr qaybood ganacsatada ganacsatadii aan ku sheegay hore ee la yaqaanay ee magac lahayd way baabeen dadkii ay dhalan iyo duriyadooduna dibadda u farxadeen qaarkood xataa waa la jirdilay oo waan sheegi doonaa waan soo caasumi doonaa ganacsatada maanta joogto waa laba nooc qolo waxay wakiil u tahay maamulka Hargeysa ayaa wakiil u yihiin iyagoo ganacsata waa wakiilo hoteelo maxalliyada baqaaro meelo alaabta lagu soo waarido ayay wakiil ka yihiin marka bulshada ay wakiilka ka yihiin iyo kuwa ay la joogaanba iyaga dhex u ah marka waxaan oran karnaa waa dilaaliin waa ganacsato dilaaliina dhaqaalaha labaad wuxuu dhex sunsumaa meheradaha gobolka ka jira gaar ahaan magaalada Boorama meheradaha waaweyn ee hoteelada iyo meelaha cuntada lagu cunay iyo dukaamada ayaa meheradahaasina waxa dhex socdo dhaqaalaha dhex socdo dhaqaalahaasi marka waxa laga qaadaa canshuur fara badan oo sicir bararka iyagoon waxay ku dalacaan bulshada qolada saddexaad waxa weeye waa qolon dhaqaalahoogu uu ku xiran yahay siyaasadda hadba sida ayaga isu iibiyaan siyaasadda gobol maamulka beesha dhexe sida ay u iibiyaan yacni lacagaha mataqaanaa maalinlaha la cuno oo lagu qayilo oo wax lagu cuno oo dee raggaasi halkaasa dhaqaalaha dhex socdo laakiin markaa isku soo duubto dhaqaalaha gobolka wuu curyaa waa mid curyaansan waayo dhaqaale gobol dekadihiisa ayna shaqeynayn airborris ayna shaqeynayn wuxuu u muuqdaa gobol dhaqaalihiisa fadhiid yah marka fadhiidnimadan kama bixi karaan haddii wax iyaga aysan lahayn aysan iman waayo Hargeysa ma ogolo inay Boorama Hargeysa la tartanto marna ma ogolo midda kale Hargeysa marna ma ogolo dekada Lugaya ama Saylac inay furmaan oo Djibouti iyo Balbala wax u dhaxayaan marna ma ogolo laakiin waxa loo baahan yahay geesinimo inay muujiyaan xataa dadka garaadka leh oo wax garaadka inay yiraahdaan war Djibouti iyo Balbala way nool yihiin annagana waa noolaanayna idinkana waa wada noolaanaysa hadduu fiirso meheradaha adduunka way saamiraan hadda dalka Denmark oo kale oo adiga deegaanka ku ahaa 4,000 oo dekadood baa ku yaal waana wadanka yar inta leh gobolka Awdaleed waxa weeyaan dekaduhu way saamiraan waxaana laga dhigi karaa dekad kaluumaysi baa laga dhigi karaa tan hadda lagu hayo tan Seela waxaa laga dhigi karaa dekad bagaashka iyo arrimaha waxyaabaha laga soo dejiyo marka haddaan soo duubo meeshan waxay la'dahay dadkii lahaa ee wadaniyiinta ahaa ee ahayd inay dalkooga iyo dadkooga u hiiliyaan ayaa meesha ka maqan waa gartay daawadayaal intaasan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeenii garoofka cayda ee gobolka awdal iyo barnaamijkeenii maalinlaha ee abrono show intaan ku kulmeyno mid ka mid lamid ah aad baad ii salaameynaa